shirkan jaraa'id oo aan maanta qabareyno waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodob koowaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa danahay dowladda xukuumadda Soomaaliyeed fadaraalka in laga bilaabo saacaddaas ay dowladda fadaraalka Soomaaliya xiriirka u goysay ama xiriirka u jartay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guini oo caasimadiisu ay tahay Conakry. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay sababta aan xiriirka u goynay. Xiriirka waxaan u goynay dalkaas Jamhuuriyadda Guini waxay ku xadgudbeen meel ku dhac ku sameeyeen qaranimada midnimada Soomaaliyeed wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiim ah inaan ogaano in waayahan dambeeto ay soo badanaysay dalalka xadgudubyadaas oo kaleeto samaynaya oo meel ku dhac iyo halis intaba gelinaya, meel ku dhac ku ah halis la gelinaya midnimada iyo qaranimada Soomaaliyeed. Saa daraaddeed waxaa la soo gaaray waqtigii aan adduunka u sheegi lahayn inaan xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka iyo dadka Soomaaliyeed intaba aysan u dulqaadanayn in lagu sameeyo xadgudub qaranimadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo madax bannaanida dalkooda. Ugu dambaystii, qodobka saddexaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa oo u sii marinaynaa warbaahintooda inay ogaadaan in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ay u taagan tahay ilaalinta iyo dhowrista midnimada, madax-bannaanida iyo qaranimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aan kasta oo ay xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka qaadato ama qaadanayso waa mid ku saleysan u adeegidda danta ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca iyo ilaalinta qaranimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.